Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka hadlay dagaal maalintii shalay laba beelood ku dhex maray deegaan ka mid ah degmada Ceelef Weyn. Waxaana uu Barasaabku sheegay in dagaalkaas uu sababay dhimashada shan qof iyo sagaal kale oo dhaawaca. Waxaana uu fariimo u diray bulshada wada degta degmada Ceelef Weyn, waana kan isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya. Maanta kulli war baa naga sugaysano, war maxaa ka dhacay Sanaag baa la lahaa. Haddii la odhanayo meeshaas meel roob ka daayay baa qoladii reer miyi isugu yimaadeenoo sahani, dagaal baa ka dhacay. Iska horimaadka waxaa ku geeriyooday shan qof, dhaawacu sagaal baa laygu soo sheegay. Wuxuu intee la naxariisto waxa dhacawana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Waxaan se leenahay dee horta naf Ilaahay doonayo inuu dilo, cidna ma baasin karto. Innagu talaynu ku leenahay awood waxaan leenahay waa saaraynaa ciidanka u gurmaday, ciidanka kala dhex galay meel goob kastana imika ciidan ayaa taagan. Waxaanu uga degaynaa dadka inaan la arki karin cid urursan oo isu hubaynaysa inay dagaal qaado iyo weerar. Waxaanu uga digaynaa gaadiidka inay dad meelaha isugu soo guraan. Waxay ciidamadu ku amran yihiin cid kasta oo loo arko inay dhaqdhaqaaq colaadeed wado ama af ama adin ku doonaba ha noqdee inay tallaabada ku habboon ka qaataan. Waxaanu leenahay war waxaan isku abaabulaysaan isku horgeynaysaa waa inaan iyo aabihii abtigii inaan iyo inabtigii inagama go-aan ka waantooda. Boqol waro kale saada laydiin keenaya halkan baa laga soo duulaya, halkan baa soo qolo bahbeen walba lagu dhahdaa. War waxaasoo dhan intaa isnidaano cagta u dhigtaano balu fadhiisataan arrinta. Waa dhibaatadayna haysataa, waa maxay qura inay isweydiisaan ayaa ku habboon. Maalin walba inaan kaa dhimanaya nagama go-o. Haddaynu markaa kusii wadno inu sii kordhino, way sii kordhaysaa. Xagga nabadda ha noo noqdo, xagga Ilaahay ha noo noqdo, xagga islaamnimada ha noo noqdo, xagga iimaanka ha loo noqdo. Anigu waxaan ku soo urinaya hadalkayga, dhibaata markay dhacdo kelimada la inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun baa marka masiiba dhacda la yidhahdaa. Si laakiin marka abaabul lama galo iska daaya dhaqdhaqaaqa wadaan ka waantooda ciidamadana wax kastoo ay nagu qaadanayso inaynu meesha nabad ka dhalino diyaar baynu nahay, waajibkiina ka guta. Madax qabeedku dhowa mas-uuliyadda koowaad ee dowladda ka horeysa iyagay ahayd inay waajibkoodan gutaan oo ay ka hawlgalaan oo ay dadka dhex maraan oo ay wanaaga u sheegaan. Waxaad se moodaa qaarna inaad xibba saarayn, qaarna iyaga laftooduba ka mid yihiin mushkiladda lafteeda. Cabdirasaaq Maxamed, Jaamac Sugule, Saab TV, Ceeri Gaabo.